وحرونت علاج كدارو التوبة أو أه قوب لغو قران صارو دادك اللاد دالا دعايا حانوناد السحركا جينكا إشا يدامان حانوناد الروحيقا بقول لال قف أيا سما للا أهل كان أيمادا سلو قدو الأخرية آيات كا قران كا كريم كا قف كان أو كمدا بكانا دي لو كان الشيق عبد الله الدولة أو مركي دي هوريكا شيغاني سي كلي حانون إسلاماركانا سي جوكتا أه looga dhaqi jiray kiliyaha hase yeeshee ugu dambeyn dhaqaatiirtu ay u sheegeen in kiliyaheeda ay eber yihiin balse qoyska hooyadan ayaa go'aansaday in baraha bulshada ay shacabka Soomaaliyeed kula wadaagaan adibka heesta hooyadan si caafimaad dibadda loogu helo hase yeeshee markii la keenay xarunta cilaajka Daru Tooba lana quraan saare ayay ka carareen shayaadintii kiliyaha kaga jiray sarac dibsi halkaas istaag ugu warka mar dambe ugu warkaya ما تلاقي بلاه محيط رميسا يا جورا كريه أنا كوا كريه استنى شيء دانكا استنى وضم بين شق عبد الله الدولة وأهما ملها حرون تعلاج كدار التوبة أي شيء إن يجران دتك قرابنا يا مجيء سلبرك أنا بين وشيء يا دتك سأي العجاء وقاتان وحنا وشعب كصوماليد وقدجي إن دتك سأي كوك صومان هذا مركو هي مريسا in qaybti oo leh dad in lacag laga arursado ee tii ayaynu ka hadlay waxa haddirta maanta la maraya group in la sameeyo oo dadkii oo maraytay oo leh kala quraan saarayay in qaar kamid ah lambarada la helo kadibna group loo sameeyo oo na loogu magac daro ee dadka ka soo tagay daawle dadka ka soo tagay groupka daawle ka soo tagay groupka daawle ka soo tagay marka een xaqiiqatan waa dad cilaajo u furan qaarkood la garanaya oo magacooda iyo maraytay social media na aan ka marka aan ilaah subhanahu wa ta'ala ha laga baqo ummada muslimiinta dulmiga lagu haya ha laga daayo ma aha dulmiga kaliya qofka ina disha kaliya dulmi ma xooliis ina xaq daro ku qaato waa dulmi adiga waxba aadan u qabin ummada xooli ummada xoolo ina qaato waa dulmi ilaah subhanahu wa ta'ala ha laga baqo ummada muslimiinta dadka ayagana waan ugu digayaa ummada muslimiinta khaasatan dadka qurba joogta ah ee qaybta online kala qoraa saaray waan ugu digayaa insha Allah ta'ala waxaan idinku wargelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad hadaan soo wacdaan lambarada xarunta laftirkeeda dadka shaqaalaha ku dhahay iigu aaday sheeq laftiisa iigu aaday aan arko taa ku qanacay insha Allah ta'ala ana mid xigta aan rabo inaan ku soo gabagabeeyo waxa weeye gabadha muslimada ah ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala maanta sababta iga dhigay ee kiliyaha laga dhaqay in muddo ah ee cilaajo badan la geeyay oo maaraytay cilaajada la geeyayna ayagoo iska dhigaya Daru Tooba baa Ilaahay subhanahu wa ta'ala fashiliyay adigu ka qeyri laakiin waxa weeye aan atar asanka loo maray atar xaqiiqda maanta atar umaana marna anaga quraanka ilaah baa lagu akhriyay maanta waa maalinkii labaad maanta wixii ka hadleen khamiisii baa la keenay way giriitay way ooyday kaliya bas waxba kama dhawaaqin ismayna bedelin marka awoodaan ilaah baa iska leh subxaana wa taala waana ilaah kibar iyo subxaana wa taala gabadha muslimada kaliyeeda sidii hore ahaa inuu ilaah dib ugu soo celiyo insha Allah taala bisabay quraankan ku akhriyay ee adiga maaraytay ilaah ka saaray bisabay qiraa'atil quraan قراءة اللغة خلي سوبتي سا عبد القادر محمد وربهنتي سا مقدشو